kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta koonfurta dalka soomaaliya ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan inay khaarijisay mid ka mid a ajaaniibta ka garab dagaalamaysay kooxdaasi kadib markii ay isku khilaafeen weerarada kala duwan ay kooxdaasi ku qaado dalka kenya wariye anyala ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoogu diyaariyey magaalada hargeysa al-shabaab ayaa la sheegay inay khaarijiyeen sarkaal ka mid a ajaaniibta ka barbar dagaalamaysay oo u dhashay dalka kenya kadib markii uu marar xoogani soo kala dhex galay sida uu qoray wargeyska daily nation ee kasoo baxa waddanka kenya waanu kasoo xiganay ehelada sarkaalka oo laga dilay sirdoonka kenya isla sarkaalkan ayaa lagu magacaabi jiray mustafa xasan maxamed sarkaalkan ayaa la sheegay in la dilay toddobaad ka hor markii uu kasoo horjeestay weerarada al-shabaab ka geysanayaan galbeedka waqooyi bari kenya wararka ayaa sheegay in uu marar soo kala dhex galay sarkaalkan iyo taliyayaashiisa ay keentay in la dilo al-shabaab ayaa hore u dishay muwaadiniin kenyan ah oo ka barbar dagaalamaysay kadib markii ay ku yeedeen inay yihiin basaasiinta sirdoonka dalka kenya ayaa la ismaaciil beeldaatiyo wararka kalsan tv argeysa